madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland jeneraal Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey oo ay garab taagan yihiin qaybo ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiisha ammaanka ayaa shir jiraayid oo ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland, kasoo saaray war saxaafadeed ka dhanaha urur diimeedka la magacbaxay Al-Saaciduuna Bilxaq, kaasoo dhowaan la shaaciyey. Runtii war saxaafadeedkan waxaa ugu muhiimsanaa oo aan noo qabanaynaa hal arrin oo dhowaan dhacday, arrintaasina waxa ay ku saabsanayd ururka baryahan dambe ummadda Soomaaliyeed runtii qabsaday Saaciduun Bilxaq. Ururkaas oo dowladda Puntland amar cad iyo war saxaafadeed qoraalkiisana xitaa ay kasoo saartay, iyadoo dowladda ku tilmaamayso ururkaasi inuu urur xaaraan runtii yahay, hadduu yahayna aanu Puntlandna uu mamnuuc ka yahay, dadka ummadda Soomaaliyeedna ay uga degtay, culimmada ay kala tashatay, dadka waaweyn iyo cid walba ay runtii wada qaateen oo laisla ogaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaa shaki iyo muhmal baa waxaa waxgeliyey guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo Jananka oo ka hadlay arrintaa iyada ah. Taasi waxay keentay fasiraad fara badan in media runtii hawsha iyada aada uga hadlo, social media ay aada uga hadlaan, xitaa ay shaki gelisay dowladihii xubnaha federaalka ahaa iyo dowladda federaalka lafteeda. Aad moodaa inay leeyihiin war Puntland hawsha inay kaga baxdo ama maxay waanwaantani. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa iyo maamulada meel kastay joogaanba mowqifka Puntland iyada ugu horreysay inay toosh ku ifiso, ka hadasho si qeexan, war uga soo saarto ururka runtii aasaasmay Saaciduuna Bilxaq. Waxaan caddaynaynaa oo dadweynaha u caddaynaynaa iyo xukuumadaha iyo dowladahaba ururkaas inuu xaaraan yahay, Puntland xaaraan ka yahay, arla Soomaaliyeed xaaraan ka yahay, wax allaaliya wixii waajibaad ah laga qaadan karayaba in laga qaato. Dhanka kale, madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland oo ka hadlay xaaladda abaaraha isagoo sheegay in ay jiraan dad badan oo reer guuraha isla markaasna kasoo guuray gobollo kala duwan, ayna rabaan inay deegaanadii ay kasoo guureen ay dib ugu laabtaan duruuftuna aysan u saamaxayn iyo dhaqaaluhuba, balse dowladda Puntland oo kaashanaysa guddiga abaaraha iyo hay-adaha caalamiga ay ku howlan yihiin sidii dadkaas reer guuraaga ah dib loogu celin lahaa deegaanadii ay kasoo hayaameen. Mar walba waan idhaahnaa abaaruhu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii xumaanaya, laakiin Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa inuu roobku shalay curcurtay dhulal badan, yacni uu ka daayay ama ha ku yaraado ama ha ku badnaadee, taasi waa mahad waana war wanaagsan. Laakiin mar kasta oo xilligu sii dheeraadaba, yacni in hawshani ay sii kordhiso baahideeda iyo dhibteeduna ay sii ballaaranayso layskuma hayo. Sidaad la socotaan, ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa waxay kusoo guurtay Puntland, haddii ay tahay dowlad degaanka Soomaalida ee Ethiopia, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay Somaliland, iyo qaybo ka yimi gobollada dhexe maamulka Ahlusunna Waljamaca, Kilalka Shanaad waan sheegay, dowlad degaanka Soomaaliyeed. Dadkii badidoodii awood waxay u waayeen inay kasoo noqdaan dhulkii ay guureen. Shirkan jaraa'id oo qabtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland jeneraal Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ayaa kusoo aadayay xilli aad loo hadalhayo urdiimeedkan Saaciduuna Bilxaq ee laga hadalhayo deegaanada Puntland iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Subeyr Habiil Siciid, Kalsan TV, Garoowe.